tacriifka iimaanka marka ahlu sunnaha agtooda la joogo waxaanu weydiineynaa dadka qaarkood su-aashan ma waxaad tahay qof muumina wuxuu ku jawaabaya dabcan nacam haa waxaad weydiinaysaa iimaanku waa maxay wuxuu ku jawaabaya u oranayaa ma garanayo waxaad ku oranaysaa ma waxaad tahay adigu ahlusunna markaasaa wuxuu oranayaa haa waxaad weydiineysaa iimaanku muxuu noqonayaa cinda ahlusunna ahlu sunnaha agtooda markaa jawaabteedana garan maayo tacriifka iimaanka cinda ahlusunna waljamaaca ilaahay baynu subxaanahu watacaala weydiisana inuu iyagoo kale naga dhigo waa shan arimood oo laga maarmaana qow laga odrhanayo carabka ictiqaad iyo aaminis laga aaminaya qalbiga iyo camal laga sameynayo qalbiga iyo jawaarixda waa ziyaadaa daacada ayaanu ku siyaadaa waana nuqsaamaa macsiyada ayaanu ku nuqsaamaa shantaa arin waa laga maarmaan qowl iyo camal hadal laga yidhaahdo carabka camal iyo aaminis iyo ictiqaadis waana ziyaadaa waana nuqsaamaa wuxuu ka odranayaa qofku haddii uu ka yidhaahdo carabkiisa wixii ay shareecadu la timi laakiin aanu qalbigiisa aanu ka ictiqaadahayn kaama waxaynu orannaa waa mumin wuxuu orhanayaa wixii shareecadu ay ka timi haddii u yidhahdo waan odranaya laakiin aanu qalbigiisa aanu ka ictiqaad ahayn كاسي وا منافق نفاق أكبر أو وين ولي بلا يمي أو اعتقادي أو عقيدة في الدرك الأسفل بانو كقليا نارتا طيب سؤال شلابات وحو عقيدة سيهي قلبي جيسا وحكا سوى شريعة ضي لا تميد لكن كأران ما يو عرب كيسا كاما وحين أران كرنا ومؤمن، لكن ما مؤمن ومؤمن مؤمن إيمان كيسو ضعيفي والله بدأ منزل أيو دحايا aimada kufriga iyo kuwii hormoodka uu ahaa kufriga sidaasaanay ahaayeen fircawn sidaasuu ahaa ibliis sidaasuu ahaa abijahalna sidaasuu ahaa waxaana u daliila qowlka ilaahay subxaanah watacaala uu yidhi way ka jexdiyeen ama waa ka dafireen way dafireen wixii ay yaqiinsanayd nafahooda waxa uu ka caqiidaysanay qalbigiisa laakiin maxaa u diidayaa inuu ka yidhaahdo carabkiisa isagoo awooda hadalka sidaa awgeed waxaynu leenahay waxaa laga maarmaanay iimaanka in laga yidraahdo carabka camalna lala yimaado qalbigana laga ictiqaado lana aamino inuu ziyaado oo u nuqsaamo